guddiga isbedel doonka puntland ayaa waxaa baaq nabadeed iyo tacsi ku wajahan dagaaladii taleex ay ka soo saareen magaalada london iyagoona ku baaqay inuusan dagaal dambe ka dhicin deegaanadaasi waxaanu <todic> doonaynaa inaanu caawa maxaanku rahdaa runtii tacsi iyo la wadaagno runtii maxaanku rahda yacni murugo dadka walaalahayaahe reer taleex gobolada sol iyo sanaagiyo cayn dhibtii ka dhacday dhowr maalmood ka hor dhibaatadaasu aad iyo aad bay noo daqantay runtii waxay noqotay wax aanu yani ka indhaqarsan weynay inaanu maxaan ku ada aniinaanu ka hadano dhibaatadaas wayna taabatay qof walbo reer buntland melwlba u joogan way taabatay waxaanu ku sifayn karaa dhacdo naxdin leh oo aan <gallabahane> loo baahnayn in, inay dhacdo in, waxaanu ku sifaynaynaa arin aan laga fiirsan ciddii ka dambaysayna ay tahay in lala xisaabtamo marka ugu horeysa waxaan tacsi u diraynaa tiiraanya leh dhammaan dadkii halkaa wax ku gaareen odayaasha ahaa culimmaadudiinka ahaa gabdhaha ahaa caruurta ahaa ganacsatada ahaa iyo hantidii burburtay naf iyo maal wixii halkaa ka dhacay baanu horta ka tacsiyanaynaa annagoo aada uga tiiraanyeysan waxaa halkaa ka dhacay oo foosha xumaa oo dadka waxmagaradka ay ku tillaabsadeen halkan waxaan uga diraynaa tacsi aad iyo aada u weyn baanu uga diraynaa waanu cambaarayneynaa runtii dadka tillaabooyinka qaaday arintaani sidii loo sheegayba waxay daba joogtaa oo ay salka ku haysaa waa la ogsoon yahay wax qarsoon ama mataqaanaa hadda qxaan laqeexi karin maaha midnimo reerkaas sool iyo sanaag iyo cayn dega ay ay wateen saddexdii sano u damaysay shirkoodui u dammeeyeo lagu ballamay dalka gudihiisa iyo dibaddiisa quud iyo qaaraan waxay hayeen gabdhuhu dahabka u iibsheen raggu xoolahooda ay u soo iibsheen shirkii midnimada beeshaas oo ay kaga tashanayeen dhulkoodii la qabsaday ee la qaatay deegaankoodii lala wareegay sidii loo soo celin lahaa oo midnimo loo heli lahaa shirkii ugu dameeyey oo lagu qaban lahaa halkaas ayay ahayd maantana waxaad ogaataan shirkii markii la qaban lahaa in lagu duulay magaaladii oo la qabsaday halkaana in shirkii lagu burburiyo loogu tala galay waxaan idiin sheega horta shirkiinu burburi maayo waa qabsoomayaa waxaan u ku qabsoomaya ihala bdnilahi krex taleex baa lagu qabanaya ninka la yiraahdo cabdisamed cali shire ayaan angu la hadlaya

haddaadan ka dul qaadin annagaa kaa dulqaadayna way ynaad ka kacdaan taleex shacabka waxaan ohan lahaa war ishaada hadday bukooto gacanta xoog logu marmaro dhibaataa idin gaartay reer puntlandsa u dhin tihiin ama sool ha joogo ama mudug ha joogo ama boosaaso ha joogo bari ha joogo ama nugaal ha joogo waxaa muhiim ah inaad maamulkan hadda jira aanu ka si wada jir ah isaga qabanno oo si aan u badbaadino ubadkayaga sharaftayada karaamadayada magacayaga aasaaskayaga siaan u badbaadino maamulkan waanu isaga filanahye aanu iska hor wareejino